xisbiga midnimadii horumarinta Soomaaliland ee kulmiyay ayaa la wareegay shan xafiis oo xisbiga mucaaradka ee wadani ku lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaro iskood isku abaabulay isla markaana la dareen noqday xisbiga kulmiyay ayaa oraahyada ay ku dhawaaqayeen dhalinyaradani waxaa ka mid ahaa kan Nasiib kan Nasaar. Dhalinyaradan tirada badan ayaa waxa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo tiri, sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha madal si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen xubnaha wasiirada ah dhalinyaro haween iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan oo lulaya astaanta labada midab ah ee xisbiga kulmiye ay waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyaradan iyo mas-uuliyiinta xafiisyada iyaguna tilmaamay inay hiidi hooba la garab taagan yihiin in hoggaanka dalka uu qabto mar labaad xisbiga kulmiye iyo sidoo kale musharax muuse biixa cabdi aan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Laascaanood wadankeennu moodan ee uu noqon waayey wuxuuna noqday wadani xisbi ay dad yari ku tashtaan oo dad yari magaranaysa ay dawada ka wadaan oo iyagu dana u khaasa oon danihii gobolka iyo danihii dadka aan ahayn ee markii hore lagu soo dhaweeyey aan ahayn. Kulmiye waa xisbigii shacabka xeerka wanaagsan iyo nabadda u gogol xaadho xakameeyey colaadda. Kulmiye waa xisbigii mashaariicday xayireen iyo dhakhaatiirta xoreeyey. Kulmiye waa xisbigii gobolkeenno xayiraayo waddadoo xanibnayd isagoon xeerka dhex yaaliyo xumaanteennaba eegin waddo aan ku xafaariyo laamiyada xuluushay. Markaa waxaanu is ognahay dhallinyarooy in aynu aayaheenna iyo danteenna meesha ay ku jirto aynu garanno aynu aan waxay dhalanteeda laynoo kuna sheekay laynoo kuna kaxaysan. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu nahay dee wixii magacayga muuqaalkayga garanaya waxaanu nahay xubnihii ugu waaweynaa xisbka wadani ee mucaaradka. Oo dhallinyaray inaa ninka wax noo qabta waxnaa war ma isku raacnataa? War ma isku raacnataa? War been cidna kula heshiimayno? War ninka wax noo qabta waxnaa runta aynu ka hadalno? Waxaanu si buuxda ugu wareegnay xisbiga kulmiye iyadoo aanu wadahadallo badan ka samaysanay ilaa xalay ayaamaha dhan wadahadallo noo soconayeen. Haddana maanta ay si buuxda noo noqotay xafladeedii inaan ugu wareegnay oo aan xisbiyada iyo xeerka qaranka Soomaaliland ba aan ku ool oo qofku xorriyadiisa iyo codkiisa inuu isagu cidduu doonayo doorto xisbiga aan xisbi yacnii uusan hantidi karin ayaa waxay keeneen inay dadkii shidaan xafiisyadii qalaasayaan wax yacnihi falxumaa. Xukuumaddu waxay inoo qabatay waad garanaysaan innagaan cod ku darsan oo wax la qaybsan oo aan wax allaale waxaynu taageeraha u muujinay aanay jirin ayay wax badan inoo qabatay oo ina tartay. Geesta kale wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo tiri ayaa tilmaamay mashaariicda tirada badan ee xukuumadda kulmiyay ka hirgelisay gobolkan isaguna si weyn u soo dhaweeyay dhalinyaradan. Waxaan leeyahay shanta xafiisba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa madaxdooda iyo guddoomiyaashooda dhalinyarada aadka u firfircoon ee halkan horteeda soo fadhida. Waxaan ogay inaad xisaabtanteen oo tidhaahdeen intay isgarab dhigteen kulmiye wadani. Kulmiye waa xisbi la ogyahay waxqabadkiisa, waa xisbi Soomaaliland soo daadihinaya 7 sannadood, waa xisbiga ka dhaxasheen waxaa soo wada ah, waa xisbiga ka dhaxasheen boarding iskuulka imanka dhammaystiran iskuulka boardanka, waa xisbiga ka dhaxasheen cisbitaalkii Laascaanood, waa xisbiga aad ka dhaxasheen biyogelintii Laascaanood. Ugu dambeyn wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa madashani ka hadlay. Waxa weeyaan waxqabadka kulmiye ayuu ahaa, ma ahayn wax lacag ah, wax condition ah, wax wuxuu ahaa mustaqbalkiina iyo horumarigiina inaad hoggaan anaan idinku noqdo, idinkuna aad codka siisaan xisbiga kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi musharax ka yahay. Inta kale iyo saaxiibadeenna u sheega gaarsiiya hawshiina kor u qaada soomaha ma maqli karo. Aniguna halkaasaan idinka ilaalinayaa, waxaan ka noqonayaa codkiina wixiina waardiyan ku noqonayaa, choyskiinaasaan ilaalinayaa. Isbedelkaas ayaa ku dabagelayaa dowladda iyo Muuse Biixi kula xisaabtamaya. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.